si loo dhiirigeliyo ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Carmuule ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa maanta ciidamada dib u xoreynta ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe kormeer ugu tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Shabeelle, ugu horeeyo taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaanshaale sare Ibrahim Yuusuf Nuur, taliyaha madaxtooyada Hirshabeelle Taliye Cabdirashiid, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Cali Ciile, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ugu horeyn taliyaha ciidamada dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Macalin oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintani maanta kormeerka ugu tagtay. Taliye, marka deegaanadii waa kuwana meesha hadda aan joogno waa Carmuule, Jiriiso inta dhankaana kaa jira, Geecalo waa tuulooyinkii maaragtay yani gobolkan hoosimada ilaa iyo Gamboola, Jamiic Jilyaala, Jamiic Digiirale. Taliye, marka tuulooyinkaas ilaa iyo Johor waan joognaa adiga oo maarata mas-uuliyiintiina aan idiga sugayna wixii oo howlgal ah iyo wixii awaamir ah ciidamadii cawsleydii deegaanka nahay. Taliye, ku soo dhawaa. Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Cali Ciile ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada dib xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Xooggii ay geliyeen in muxuu ahaa Hirshabeelle galbeedkeeda cadowga aysan ukumo ku dhalin meelaha fogfog oo hadda Shabeellada hoose iyo Baay iyo Bakool u dhexaysana ay cabsi ku nool yihiin. Ugu dambeyn, taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaanshaale sare Ibrahim Yuusuf Nuur, ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey in ay labalaabaan dagaalka ay kula jiraan kooxda qabaaridka Al-Shabaab. Gamboole, ka howlgasha aad iyo aad ugu mahadsan yihiin maadaama maanta inagu soo dhaweeyay halkaas. Waa u mahadcelinaynaa shaqooyinkaas iyo shaqooyin ka badanna waa uga baahan nahay. Waajibaadka iyo taakulaynta ay u baahan yihiin laga bilaabo maanta. Cid kaloo loogu tagayo ma jirto, waa u diyaar. Askarta xoogga dalkay ka mid yihiin, ciidamada qarankay ka mid yihiin. Maanta kadib ma la isugu imaan doono dhar carabiya wataan, way baahan yihiin, rasmaysaan. Maanta kadib ma la isugu imaan doono. Ayagana waa mahadsan yihiin shaqa aanan leenahay, shaqaan ku ballannay laga bilaabo maanta. Ciidamada ka tirsan tihiin shaqada ciidanka laga rabo jiraa laydinka rabaa. Waana mahadsan tihiin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada $100 laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 daqiiqo oo gudaha ah, iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.